Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akulan haboon daawadayaal meel kasta oo joogtaan kuna soo dhawaada cadad ka mid ah barnaamijkeena qalinka iyo aqoonta oo cadadkiisani ka qayb qaadanaya kulanka ballaaran ee uu soo qaban qaabiyay macadka cilmi baarista madaxa bannaan ee Geeska Afrika oo lagu qabtay xarunta shaqo abuurka ee Kle magaciiga lagu soo gaabiyo. Haddaba waxaa markan barnaamijkeena inoogu marti ah Dr. Aamina Shire oo ah gudoomiyaha macadkaasi madaxa bannaan ee cilmi baarista Geeska Afrika oo aan ka wareysani doono kulankani oo run ahaantii lagu soo bandhigay mowduuc ballaaran oo dhinac walba laga eegay, muhiimna u ah salna u ah bulshada iyo horumarkeeda. Mowduucaasi oo ah in diiradda la saaro dhalinta, waxaan oran karnaa afkeena marka loo eego waa dhalinyarada qofka marka uu caruurnimada uu ka gudbo weli da'dii caadiga ahayd ee dadka waaweyn ee ama qaangaarkana aan gaarin, dadkeennuna ay u yaqaanaan dee sindheer ama koray loo yaqaano. Haddaba xaaladaasi ayaa aad loogala hadlay iyo sidii loo kabi lahaa salna loogu heli lahaa iyadoo ay la socoto kala guurka waqtigani aan ku jirno. Haddaba Dr. Aamina Shire, oo nuga mahadcelinayo sida ay waqtigeyga noo siisay in ay arintaasi nooga waranto, ayaa ugu horeyn waxa aan weydiinay ujeedada kulankaasi ay ka lahaayeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum walaashay Hibaaq, waad mahadsan tahay. Ujeedada aan ka lahayn kulankan markii aan qabanqaabinay waxay ahayd in xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyarta kurayga reer Jabuuti iyo dhalinyarta reer Jabuutiba inaan ogaano, waayo haddaanan garanayn xaaladda ay ku sugan yihiin dee siyaasad xagaas oo habaysan meel lama dhigi karayo. Marka waxaan u baahannahay inaan ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, meeshay ku sugan yihiin. Ujeedada aan ka lahayn taasay ahayd annagoo mashruucan cilmi baarista ku saabsan isbeddelka bulsho iyo dhalinyarta iyo kuraygaba aan bilownay 3 sanadood ka hor, oo imika aan soo jeedinaynay natiijooyinkii iyo marihii aan ka dhalinay. Haddaba Dr. Aamina, waxaad iskugu yeedheen oo madashani ku kulmay aqoonyahanno kala duwan. Haddaba nidaamka aad aqoonyahanadaasi aad ku soo xulateen waa nidaam nuuciya? Waad mahadsan tahay Hibaaq. Waxaa ka qayb galay kulankan 15 cilmi baare, 16 way qorshaysnaayeen. 16 qorshaysnaa, 3 baa dabadan, aduu 4 baa dabadan nooga yimday. Dr. Jaamac uu ka yimday Hargeysa, Axmed Cabdihadi oo nooga yimday Muqdisho, Saciide Barkhad oo nooga timiday Paris, iyo Blondine Destremo oo joogta Paris oo iyadu halkaa toos uga soo gashay sida uga qayb gasho iman kari weyde oo laakiin toos noola socotay oo kasoo gashay. Waxaa sida 4 cilmi baare ee dibadda nooga yimdeen maahine, inta kale 12 kale ee cilmi baare mashruuca way kusii jireen, hawshan cilmi baaristana way wadeen in 3 sanadoodaba imikana way ka midhadhaliyeen. Midhadhalistii u horeysay weeyaan natiijooyinkii u horeysay soo baxayaan maanta halkan soo bandhignay, hawshuna way sii soconaysaa oo dee ilaa aan gunta aan ka gaarayno haduu alla yidhaah. Ballaaran oo dhinac walba taabanaya ayaad ku soo bandhigteen, oo aqoonyahanadaasi oo takhasusyo kala duwan leh ama cilmi baarayaashaasi oo takhasusyo kala duwan leh ay halkaasi ku soo bandhigeen. Marka mowduucyadaas sideed iskugu soo dubarideen oo aad u xulateen si halkaasi looga hadlo? Mowduucyadu way ballaaran yihiin, waxay ka koobnaayeen inta noloshuba dee ay ka kooban tahay: caafimaadka, dhaqaalaha, dhaqanka,
kolka waxaan qaybinay cilmi baarihi cilmi baariyaashii halkan ka hadlayay qaybta ugu horeyso oo waxaan kaga hadalnay baahida gaarka ay leeyihiin kurayga iyo dhalinyartu ama caafimaad ha ahaato ama siyaasad ahaato ama tacliin ha ahaato ama xeer ha ahaato qaybta labaad waxaan kaga hadalnay qorshaha ay dhalinyartu ama kuraygu noloshooda u wadaan ama ay u maamulaan ama ay u maamuli karayaan haday ahaato maxaa la yidhaahdaa ay dhaqaale oo haday ahaato hal abuur iyo suugaan haday ahaato guur ama guur la'aan siday noloshooda u maamulaan iyo wixii dee ay caqabado ay kala kulmaan maamulaadda noloshooda ayaan kaga hadalnay qaybta u dambaysana waxaan kaga hadalnay maxaa la yidhaahday xagga siyaasadda iyo xaggii dowladahaan sida dee loo taageero ama sida loo taageero kurayga iyo dhalinyarta iyo wixii dhibaatooyin dhankaa lagala kulmo oo caashe ibraahim oo ka madax xarunta FNUAP ee qarannada midoobay waxay ka hadashay siyaasad ahaan waxay u qabtaan iyaku dhalinyarta iyo kurayga oo kale mandeeq waxay ka hadashay caqabadaha ay la kulmaan hablaha yaryar ee qaxootiga ah oo kale blondin waxay ka hadashay iyaduna waxa ay ka dhigan tahayba maanta dhalinyar waxa la yidhaahdo iyo kuray waxa la yidhaahdo ma annaka iska samaysanay oo erian iska samaysanayba mise waa wax jira oo waqti lasoo maro oo dee sidaa miyaa looga hadli karayaa run ahaantii mawduucan oo mawduuc hoosaadyo kala duwan usii kala baxay sidaad noo macnaysay oo ah mawduuc sal u ah bulshada waayo bulshadu waxay kasoo abuuran taabade waa dhalasho kadib ilaa iyo barbaarin iyo caruurnimo iyo dee da-daasi aada iminka diiradda saarteen haddaba kulankan oo aan odhan karno waa kulan qani ah marka la eego oo dee dhinacyo isbuuxinaya ma kulankii u horreeyey ee aad qabataanba mise waxaa jira kulanno ka horreeyey hadday jiraanse kulanadaasise maxay iyaguna ay salka ku hayeen kulankani waa kulankii labaad waa tan hore usoo sheegay oo mashruuc ayagu waa mashruuc cilmi baaris oo bilaabmay 3 sanadood ka hor kulankan ka hor kulan kale ayaan qabannay kulankaa kalena wuxuu ku saabsanaa guud ahaaneed isbeddelka bulsho ee maanta ka taagan Jabuuti ee bilaabmay 4 sano ka hor oo maxaa la yidhaahdaa si guud ahaaneed baan markaa kulankaa aan uga hadalnay wixii bulshada iska bedelay iyo dee sidii siyaasad ahaan loo maarayn karayo ilen waxba isbedelay si markay dadku miyi joogeen sibay u dhaqmayeen sibay u noolaayeen maantana magaalay soo galeen si kale ayay dee noloshooda u maareeyaan oo si kale ayay u dhaqmaan marka siyaasad ahaaneen in siyaasad xagga siyaasad ahaaneed in lala socdo oo dee si hab jadiida loo maareeyo weeyaan marka sidaasaan uga hadalnay kulankani waa kulankii labaad marka waxaan isla meel dhignay FNUAP-ka oo naga caawiyay arintan in sanadkan ay kulankayagu sanadkiiba kulan baan qabanaa uu ku saabsanaado dhalinyarta iyo kurayga iyo baahida gaarka ay leeyihiin iyo sidii loo maarayn karayo baahida gaarka ka jawaabideeda mustaqbalka maxaa inii qorshaysan baa la odhan karaa waxaa noo qorshaysan inaan cilmi baaristan aan sii wadno oon ka midho dhalinno imika waa bilowgii un dhexdhexaadna waan soconnaa marka waxaa noo qorshaysan inaan ka midho dhalinno oon sii wadno oo aan buug ku saabsan arrimaha bulshada aan ka soo saarno hadduu ala yidhaah waa tahay doctor Amina haddaan markanu nimaadno mawduucii halkaasi adigu aad ku soo bandhigtay oo ahaa habka dumarku ay uga qaybgali karaan maamul goboleedka amba maamul hoosaadka haddaad mawduucaas aad noo kormarto hadalkan soo jeediyo wuxuu ku saabsanaa sida dumarku uga qayb galaan siyaasadda
guud ahaaneed ee gaar ahaaneedna siyaasadda hoose ee maamul goboleedka. Marka waxaan soo sheegay natiijooyinkii aan ka gaaray enquete yar oo waraysi aan la yeeshay dumar doorashooyinkii ku soo baxay maamul goboleedka. Marka sida loo doortay iyo sida liisaska loogu daray ayaan ka waraystay. Marka waxay ii sheegeen in ay horta dhaqdhaqaaq la yimaadeen dumarku, ay dadaaleen, ay muujiyeen dadaal weyn xaafad ahaan ama xaafadahooda dhexdooda. Kadibna uu xisbiga ay ka mid yihiin doortay oo dadaalka uu ku doortay oo liisaska lagu daray, sidaana ay doorashooyinkii ku soo baxeen. Marka waxa kale oon weydiiyey inay taageero ka heleen dad siyaasadda ku sii jiray ama dad asxaaba ama markaasay badanka waxay waxa doortay maamulka xisbiga ee xaafadooda. Qaar yaroo koobanna marmar waxaa ku daray liisaska dad ay asxaabihiin ama dad ay isgaranayaan ama qof siyaasadda ku jira oo ay isgaranayaan. Habkay ugu soo baxeen waa sida. Waxaan sidaasna ka fahmay inay xisbigu uu u baahan yahay in marka ay dumarka dhaqdhaqaaqa ee dadaalaya ee xaafadaha dhexdooda ka howlgalaya inay muhiim tahay inay dumarkaasi ku jiraan liisaska xagga siyaasadda aana doorashadana ay ka soo baxaan. Waayo haddii kale xisbiga iyo bulshadu way kala go'aysaa. Natiijada ayaan ka gaaray in dumarka sida imika ahaan loogu daro liisaska doorashooyinka aanay ugu soo baxaan. Laakiin waxaa muhiim ah inay dumarkuna ay la yimaadaan dhaqdhaqaaq oo dumarkii reer Jabuuti imika way hamad bay u leeyihiin siyaasadda, dhaqdhaqaaqna way la yimaadaan. Laakiin dee go'aanku ragga unbuu weli ahaan ka go'aa maadaama ay dumarku ku yar yihiin xagga siyaasadda. Haddaba ugu dambeyn doctor, iyada oo guud ahaan mawduuca aad qaadateen uu ahaa mawduucaasi diiradda la dul saaray dhalinta caruurnimona dhaaftay xilligii dee da'dii dadka waaweyn lagu tirinayay ama adult afka qalaad lagu yidhaahdo aanan gaarin, taas oo lafdhabar u ahaa mawduuca aad soo bandhigteen amase halkan aad iskugu yeedheen aqoonyahanada, haddaba maxaad fariin aad u diri lahayd bulshada gaar ahaana waalidka oo ay tahay xilligaas inuu ka warqabo dee dhalintaasi yaryar? Waxaan fariin aad u diri lahaa waalidada ama siyaasiinta ama maamulka in si gaara looga warhayo dhalinyarta aan soo sheegnay kulanku ku saabsanaa. Waayo waa lafdhabar maanta bulshadeena reer Jabuuti waxaabay u badan tahay dadka kurayga ah iyo dadka dhalinyarta ah. Baahiyo gaarana way leeyihiin, in dhibaatooyin iyo carqalado badanna way la kulmaan oo shaqo la'aantu ay ka mid tahay ama iskoolka bixiddu ay ka mid tahay. Kolkaa waxaan dee ku boorinayaa in si gaar ah loola socdo oo loo taageero oo laga warhayo oo baahidooda gaarkana laga gargaaro ayaan ku boorin lahaa. Waa tahay aad bay u mahadsan tahay Dr. Aamina Saciid Shire. Markan iyadoon kusii soconayno barnaamijkeena, waxaa sidoo kale aan wareysi la yeelanay agaasimaha ADDS Mudane Mahdi Maxamed Jaamac oo ka qayb qaatay isaguna kulankaasi, waxna looga iftiimiyey kulankaas iyo sidoo kale mashruuc ADDS to ay wado in ay xidhiidh ay wadaagaan. Waxaana u yiri sida tan agaasimuhu: maanta wax badan badan baan ka faa'iidaysanay, waliba wax badan noo taraya annaka ADDS ahaan. Waxaan laga hadlayay dhalaanka, waxaan imika wadnaa program jadiida oon mariage precoce ba laga hadlayay si hablaha yaryar ee 10 jir ilaa iyo 18 jir loogula dadaali lahaa in la guursado, iyo waayo jirkooda weli ma uu dhismin oo aad buu yaryar yihiin. Waxaan kaloo laga hadlayay halkani violence dhalinyarta
iyo isfahamka jira waalidka iyo dhalinyarta waxaas oo dhan waxaan anaga na qosayo oo aad uga hadalno waxa laga hadlayay dhalinyartu inay ku adagtay inay guursadaan taasna imika dhanka adideesta waxaan wadnaa abakleegan aan maanta joogno mashruucyo ballaaran oo dhalinyarta shaqo abuur lagu sameynayo taasoo u fududeynaysa inay nolol yeeshaan reer yeeshaan marka warka maanta aad baan uga faa'iidaysanay marka hawsha halkan laga hadlayo iyo mashruuciina la isbarbar dhigo haddaba barnaamijyadiinaasi iyo maanta hawshan ay halkan ay ka hadleen aqoonyaanku un ognahay kolleyba sidii dee xal loogu heli lahaa arintaasi ah iyo waxyaabaha sababaya ood carabaabtay in wixii aad kaga hortegeysay in aada mashruucigii aada weydiinba marka haddaba dhallinyarada imika iyo waqtigu kolley wuu isbedelayaa oo dee xilli horena dhaqan baan lahayn imikana wuu isbedelayaa marka kala duwanaasho maiman kartaa marka meegii loo yimaado masalan odaygu dee ilmihiisii wuxuu odhanayay odaygaabaan siiyey qasab bay ahayd laakiin maanta ma la odhan karaa markaan magaalo joogno kala duwanaasho way iman kartaa maahina arrimo kaloo cidhiidhiyaa jira waa run waayo waqti kastaba wuxuu leeyahay dhaqan gooniya maanta dhalinyartan maanta iyo kuwii hore isku mid maaha waxaa laga hadlayay mariage precoce maanta mariage precoce lagama hadli karayo laakiin waxaa la doonayaa tem kaloo halkan laga hadlay dhalinyarta dhaqso isku guursanaysa ee dhaqso u kala tegaysa inay bal dhalinyarta intaanay horta ay guur gelin waxaan jacaylka la yiraahday degdega ah in horta maskaxdooda la koobo wax la baro guurka wuxuu ka dhigan yahay la baro markaasi ay dee reer yeeshaan oo degdegan ay isku furayaan laga tago markaasi anagu waxaan ku dadaalnaa inaan dhalinyarta horta bal wax badan la baro waxa ugu horeeye aan ku dadaalnana waxa weeyaan inuu kalsooni isagu yeesho taaba horta muhiima marka inaanku isku kalsoon yahanba gabadha isku kalsoon tahay marka waxa kale kasoo horbaxo dhanba way la qabsan karaysaa haddaba bulshada arrimahaasi fariin ku saabsan iyo talo maxaad guud ahaan aad u diri lahayd waxaan horta muhiima oo maanta halkan anaka noo muhiima waxa weeyaan wax laga hadlay inta ugu badan waxa weeyaan waa dhalinyarta iyagoo yar ilaa iyo markay weynaadaan muhiimadda waxa weyaan horta inay lagu dadaalo dhalinyarta iskoolkooda waa muhiim caafimaadkooda lagu dadaalo inaana si degdega loo dhisin ciyaalkaa yaryar la koriyo tacliin loo ogolaado maskaxaan la koriyo marka ay iskeenaan markaas waa waxaan baaritaankan jaamacaddu iyo waxaan anaku wadno waa wax isla weeyaan haddii aan intaa kaga nimaadno agaasimaha hay-adda ADDS mudane Mahdi Maxamed Jaamac markan iyo haatan waxaa barnaamijkeena inoogu marti ah haddii aan kaga bilaabo garabkaygani waa Axmed Cabdi Axadi oo isagu ka socda jaamacadda Somali International Soomaaliya iyada oo ka mid ahaa aqoonyahanadii ama cilmi baarayaashii halkaasi ku soo bandhigay aqoontooda uu ka yimiday Axmed magaalada Muqdisho sidoo kale cadadka barnaamijkeenani waxaa nala wadaagaysa oo barbarkayga kale fadhida Maandeeq Daahir Cabdi oo ah la taliye madax bannaan kana tirsan macadka cilmi baarista madaxa bannaan Geeska Afrika aad baan uga mahad celinayaa waqtigooga siday noola qaybsanayaan haddii aan ku horeeyo Axmed oo isaga aan weydiiyo inuu noo kor xaadiyo soo bandhigidiisii mawduuca uu qaatay uu halkaasi ku soo bandhigay kaasi oo ah caqabadaha dhalinyarada Soomaalida ka haysata ka qaybgalka siyaasadda aad iyo aad mahadsan tahay wuxuu ahaa shir fiican oo laga hadlay si guud caqabadaha dhalinyarada haysta Geeska Afrika waa ku faraxsanahay jibuuti inaan imaado aniga mawduucan soo bandhigay maanta wuxuu ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed caqabadaha ka haysta gelitaanka siyaasadda caqabadahaas oon daraasad ka sameynay ayaa waxaan ku ogaanay ayaan nalagu marti qaaday inaan halkan aan kasoo bandhigno Soomaaliya wadamo badan waxay kaga duwan tahay muddo ayay dowlad la'aan ahayd ama fowd ay ka jirtay taasina waxay keentay inay meesha ka baxdo waxbarashadii la xiriirtay wadaniyadda iyo dadka inay bartaan waajibaadka muwaadinka saaran iyo sidoo kale
in ayagoo yar yar ay bilaabaan inay qayb ka noqdaan xisaabta siyaasiga doodaha siyaasadeed ay codeeyaan sida loo codeeyo ay bartaan sida maaragtay sheeg qof loo taageero ay bartaan ayagu afkaar siyaasadeed ay keenaan marka tababarka noocaas ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ka maqan sidoo kale maadaama uu dalku u fudo galay kooxaha xag jirka dhalinyarada ka faa'iideystay oo uu isticmaalay danahooda siyaasadeed inay ku gaaraan oo qaraxyada iyo waxa maqashaan oo dhan dhaca Soomaaliya arrin waxay ka imanaysaa doorkii dowladda meesha ka maqan in dhalinyarada looga faa'iideystay halkii siyaasadda si nabadgelyaha u qaybgeli lahayn inay si oo qulqulatooyin ama uu ku jiro maxaliyada gacankaadal ay uga qayb galaan waxa kale oo soo bandhignay dhalinyarada caqabadaha ka haysta lacag yarida ama dhaqaale la'aanta markay rabaan siyaasadda inay galaan siyaasadda Afrika gaar ahaan siyaasadda geeska lacagtu qayb badan ayay ka tahay markii la rabo siyaasadda in la galo caqabadahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha daraasadda sameynay aan ku ogaanay marka taas ayaan u imid halkan inaan maaragtay researcherada iyo cilmi baarayaasha halkan yimid oo wadamada kala duwan ka yimid oo Djibouti yimid ay ku soo bandhigayaan in anagana aan soo bandhigna la arko kadib la isbarbar dhigo waxaan rajaynayaa in oo la xalin doono caqabadahaas ama la arki doono haddaba axmedow caqabadahaasi aad arbaabtay ee jira ma istiri xalkeedina waa la heli karaa ama may ku jirtay cilmi baarka aad sameyseen in la xallini karo gaar ahaan taad carabka ku dhufatay ee dhalinta loo adeegsanayo siyaasadda sida qaldan siyaasiyiinta danuhuga gaarka ah dhalinyarada u adeegsanaya qaabkay doonaan ha ugu adeegsadaan si loo xallini karo ma doonteen wixii lagu xallini lahaa waxay ku jirtay daraasadaan sameynay tala soo jeedintan ku soo gabagabeynay ay ku jirtay waxyaabahan soo jeedin in lagu xaliyo waxaa ka mid aha in dhalinyarada xilli hore da'da ay jiraan loo bilaabo ka qaybgalka siyaasadda inay ka mid noqdaan maaragtay sheeg hanaanka siyaasadeed ee dalka ka socda sidoo kale waxaan soo jeedinay in la sameeyo siyaasad oo qaran oo arrinta dhalinyarada ku saabsan ka qaybgalkooda siyaasadda xoog lagu saarayo in la keeno gaar ahaan dhalinyarada oo tababar loo sameeyo hadda meeshan aan fadhino oo waa macadka Djibouti ee la xiriira hal abuurka curiska ganacsiga iyo hogaaminta marka xarumo noocno kale in dhalinyarada loo furo oo ay ku bartaan hogaaminta doodaha ay ku qabsadaan iyo sidoo kale in dhalinyarada loo suurtageliyo inay shaqooyin ay helaan si ay dhaqaale u helaan u koraan oo ugu suurtagashana maaragtay in ay iska bixin karaan waxyaabaha la xiriira kampeenada siyaasadda iyo qaab ay aragtido siyaasadood ay ku soo bandhigi karaan shirarka ay qabsanayaan waxyaabahan in oo loo suurtageliyo markay yar yihiin iyo in si guud loo sameeyo maxaliyahda kaabayaal siyaasadeed oo suurtagelinaya dhalinyarada oo hibada siyaasadeed leh inay soo dhex bulshada kasoo dhex muuqdaan hoggaanka dalka ay qayb ka noqdaan miisaska siyaasadda na ay qayb ka noqdaan markan haddii aanu imaado Maandeeq Daahir Cabdi oo iyadoo halka ku soo bandhigtay xagga tarbiyada ama waxbarashada ubadka gaar ahaana waxbarashada caqabadaha ku yimaada waxbarashada ubadka wadanka iyo kuwa qaxootiga inta badan ay la kulmaan inay mowduucaas ay noo kor xaadiso ay halkaasi ku soo bandhigtay cilmi baarisku wixii tacliinta ciyaalka ee bulshada reer Djibouti iyo qaxootiga ciyaalkooga aan eega in maxay caqabado ay la kulmaan iyo haddii caqabadahaasi ay ku badan yihiin ciyaalkeere qaxootiga iyo ciyaalkeere bulshada Djibouti ay uga madax banaan yihiin tacliin waxaad carabka ku dhufatay Maandeeqay ubadka qaxootiga ah in ay kaga caqabado badan yihiin ubadka muwaadiniinta ah xaggii waxbarashada dee muwaadinka isaguo xeerkiisii buu leeyahay xilligiisii markuu gaadho way u furantay waxbarashadiisii inuu tago marka xagga qaxootiga aad ku sameyseen cilmi baarkaasi ubadka qaxootiguna dee mujtamaca in la dhiso u baahan iyaguna ay ka mid yihiin oo duruuf uunay u keentay inay qaxooti noqdaan marka ubadkaas iyaka caqabadaha hor joogsaday maxaa ka mid a baad is odhan kartaa oo markii aad sameyneyseen daraasaadkiina ama cilmi baaristiina inii soo baxay waxaa jira caqabado ay isku mid yihiin ciyaalka bulshada Djibouti iyo qaxootiga oo maaragtay kuwa ciyaalkeere iminka dhalinyarada
dhanyarada kamida iyo de xafada laga shaqeynayo waxa waa caqabado ay isku mid yihiin laakiin caqabadaha u gaar ah ee qaxootiga waxa weeyaan imika kondo qaxootiga Cali Cade waxa haysan jiray markii hore hay'ado ila 2017kii hay'adahaas markii haysan jireen ciyaal keer markay dhigtaan ila liseegi lama siin jirin diploma certificate may haysan marka jaamacadda may gali jirin ta kale mushkiladda labaad ee jirtayna ee jaamacadda noo gali kareen waxay ahayd waciyaal dagaal ka soo qaxay ama mushkilado wadankooga uu jiray ka soo qaxay marka waxay iman kareen Djibouti iyo daweena marka jaamacadana da ba jirta limita oo lagu galo hada daftid daada aad gali kareen marka 2017kii madaxweynaha ministerka wasaaradda tacliinta Djibouti iyo hay'adda Sheikh ya saxay heshiis saxay si ay ciyaalkeere qaxootigu ay helaan tacliin lamida kuwa bulshada reer Djibouti marka laba sanadood bay qaadatay si ay u baaran ay u hagaajiyaan waxa u bandhigan markii dambe 2020kii ciyaalkii ugu horeeyay iyo jaamacadda galay ee ka imiday Congo qaxootiga Cali Cade marka waa 7 ciyaal ay ku jiraan xabadina ay ku jirto tacliintii imika ila jaamacadda way gaari kareen imika ciyaalka qaxootigu kor ciyaalku waxay oran jireen marka aan liseega ka baxno de xaafada iska fadhin jireen ama Djibouti uu shaqo doonin jireen de shaqo ay xaafada ka shaqeeyaan tukaane ay iibiyaan ama hablaha yar way gursan jireen imika waxa u furmatay nasiibka intay jaamacadda galaan hadii aanu imaado qadar Ahmed marka laga imaado mowduuca soo bandhigtay kulankan ballaaran ilmi baarayaasha iyo aqoonyahanadu ay iskugu imaadeen yaad ka qayb qaadateen marka mowduucyo kala duwan ba halka lagu soo bandhigay maxaa iniga baxay baad oran kartaa sideed soo aragtay aad adumaastay aniga maanta horta markaan ka qayb galay research-ka caqabad yar aan soo wajahday oo maadaama waa shir international dad badan ay soo qayb galeen luqada weyn ee lagu hadlay afka faransiiska ahayd marka taasi ay jirtay laakiin waxyaabaha aan shirkan ka arkay aniga oo ogaahay waxa kamid ah daraasada Mandeey qaysamay soo kale oo ku saabsan caqabadaha haysta maxaa yiraahdaa caruurta qaxootiga waxaan si gaar ah isoo jiitay maadaama meelaha laga soo sameeyay ay yihiin meelaha Soomaalida qaxootiga ay ku badan yihiin sida Cali Cade oo kale caqabadaha waxbarashada ka haysta caruurtaas iyo markay koraan oo dugsiga sare ay ka baxaan caqabadii ka haystay oo ay soo suurtagelinay inay shahaado helaan ama jaamacad ay sii wataan in dib dowladda Djibouti ay ka xalisay sidoo kale waxa lagu soo bandhigay oo doodo oo ama cilmi baarayaal fiican ku saabsana awoodda dhaqanka iyo suugaanta ay ku leedahay sheeg dhalinyarada iyo inay si nabadgelyaha u noolaadaan oo maaragtay marka waxa la soo jeediyay in dhalinyarada tiyaatarada loo furo funky suugaanta ay fursad ay u helaan ay soo bandhigaan qaabka ay ugu nolosha u arkayaan sidoo kalena dhalinyarada caqabadaha ka haysta arrimaha la xiriira guurka dhaqaale darrada tahriibka arrimahaas oo dhan waxay ku tusayaan in oo hadda geeska Afrika marka la joogo baahi weyn loo qabo in maadaama geeska dadka ku nool ay u badan yihiin dhalinyaro anaga Soomaali markaan ka imanayno daraasad la sameeyay 2014kii 77% bulshada kamid waa dhalinyaro 77% bulshada kamid ah Djibouti waa sidoo kale Ethiopia waa sidoo kale Kenya waa sidoo kale dhalinyarada ku badan geeska Afrika marka daraasad badan oo kala duwan in la sameeyo oo xarumaha Djibouti cilmi baaris centrada oo kale ay aqoonyahanno badan ay u yeertaan kadib ayagana loo yeerto oo aqoonyahanada Djibouti in oo ana ay sidan soo yara cilmi baari xarumahan oo kale anagana u yeerno meelo kala duwan lagu kala qabto la kala faa'iideysto anii hadda waxaan qorsheynaynaa jaamacadda Somali International University inaan September ama ka hor qabano cilmi baaris dad aan meeshan ku xishay oo arkay jiro mowduucyada soo bandhigeen aad ii noo anfacay inaan ku marti qaan ayaga naftooda ay noo yimaadaan ay soo bandhigaan Mandeeqa kamid ah daraasadey ku sameysay caruurta qaxootiga kaliya marka shir fiican u aha oo cilmi baaris markay taa cilmi baaris waxyaabaha Afrika ka maqan ay kamid tahay ama geeska Afrika marka
aadaan soo dhaweynina way tahay in isla su'aasha un mandeeq guud ahaan in kulankaasi mowduucyadii lagu soo bandhigay in maxaa kaaga baxay cilmi mashruuc aan hanan ka dhacay waxay ahayd 11 cilmi baare oo ku shaqeynayay mowduuca dhalinyarta oo laakiin dhinac different ya kala duban ku kala qaatay ada haato tacliinta ahaato guurka ahaato in caafimaadka ciyaarka dhalinyarta cilmi baaris muhiim ah ee cilmi baaris ugu weyneed ee Djibouti ka dhacday intay 11 cilmi baare ay ku shaqeeyaan mowduuca usabsan dhalinyarta aad baan maasantahay mandeeq waa tahay daawadayaal markana waxa aan aqadar in iyakana aan milicsanayna ka qayb qaatayaashii ee kulankaasi oo noo cabiray aragtidooda iyaguna sida uu arkaan kulankan waxaanay idhaahdeen sadatan maxamed raxiim magacaygu waxa weeye maxamed ismaaciil diini waxaan ahay horta shaqaale caafimaadeed oo waxaan ka tirsanahay macadka maxallaha caafimaadka ee dhinaca maxallaha ka hortagga xanuunada horta arrinkan ka hadleen dhowr waa markii ugu horeysay isugu tageen dhowr cilmi baarayaal aba sharsheer oo sinima sharsheer leedahay annakana way noo fudeyn lahayd arrinkan maxallaha dabagalka iyo maxallaha onkeedadan waxayna tiraanka oo naga siinaya cilmi gooniya aba aragti gooniya ee cusub ee dhalinyarta imika iyo maxallaha iyo waayaha cusub bismillaahir rahmaanir rahiim horta magacaygu saddexan waa ciltire ibraahim faarax waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda difaaca maanta de kulankan waxa weeyaan wuxuu maanta keenay dhowr qof baa isku timiday oo ay u badan yihiin research rag maaragtay ku taqasusay inay wax ku soo biiriyaan nolosheena 17 qof oo ka mid ah researchers iyo Soomaaliya oo maadaragtay iyagu maanta xaga noogu bandhigay mowduucan oo mowduuc anagu dehaan jiclaanay inaan soo bandhigno anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay meeshan waxaan jeclaaday inaan aragtida aan ka dhigto oo ka dhaxadlay meesha aniguna maanta waxa iga soo biiray kulankan faa'iido weyn faa'iidadu ay tahay ku salaysan tahay inaan aragtidaydu waxay ku biiraan kasoo ku marka mowduucan laga hadlo mowduucan wuxuu ka hadlayay dhalinyarta qaangaarka iyo inta ma aragtay maxaan ku dhahay dadka waaweyn ba marka 17 qof ba ayaa ka qayb gashay aad baan horta aan ugu mahadnaqaynaa dadka ka soo qayb qalay waa shay fiican waxaan jeclaynaa in xaga laga sii wado insha Allah haddii la ilaaho waxa diirada lagu saaray sad carabka ku dhufatay dhibaatooyinka ama sidii loo dhisi lahaa han idaahdo dhalinyarta gaar ahaan qofku markuu caruurnimo dhaafo waa xaalad qof kasto bil aadan u maro qofku markuu caruurnimo dhaafo laakiin una gaarin dadadii dadka waaweyn lagu tirinayayna una gaarin xaaladaas oo xaalad adag ah yaani sidee loo kabi lahaa ayaa laga hadlayay markaas arintan maxaad ka waran lahayd iyo kala guurka maanta jira dadka da'daas ah ay ku soo beegmeen wallahi horta xaaladahan dhalinyarta haysata waa xaalada iska adag anigu de malaha dhalinyarta haddii waan ka sii baxayaa haddii kaldan anigu shaqsi ahaan iska hadlo waqti laga baxay jira dhalinyarta maanta dhalinyartu dhibaatooyin badan way la soo kulmaan waxa ku jira qaybaha waxa kamida nolosha qoladan dhalinyarta bilaabaysha nolosha shaqala'aanta kamida waxa kamida xagga madaragtay maxaan ku dhahaa cudur la dagaalamka kamida waxa dhan qalabo waaweyn way kala soo kulmaan dhalinyartu nolosha marka anigu waxaan oran lahaa waxa weeyaan fadhigan oo kale wuxuu maxaan ku dhahaa ka qayb galaya in dhalinyarta la siin lahaa wixii lagu qalabayn lahaa maaragtay inay siday ay nolosha u bilaabaan marka waxa uti saa afka qalad leeyahay waa uti yaan maanta xaggan aanu kala soo kulmay hadduu alla yidhaahana waxa weeyaan waa loo baahan yahay mowduucanadan kale waa loo baahan yahay haddii aan intaa kaga nimaadno ka qayb qaatayaasha iyo sida ay nagu cabireen dareenkooga ku aadan kulankani haddaan ku soo noqdo Axmed iyada oo gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay Axmedow gabagabadii maxaad fariin aad u diri lahayd bulshada gaar ahaan waalidka marka laga hadlayo dhalinyarta oo iyaga caqabadahooga iyo sidii loo dhisi lahaaba diirada aad loogu saaray iga fariintida ugu weyn waxaa u diraya dawladahan u diraya wasaaradaha waxbarashada u diraya
wasaaradda barbaarinta caruurta ayaan xog ku saaray sababta waxa weeyaan siyaasadaha wasaaradaha iyo dawladdu haday saxmaan dhalinyarada wax badan u saxmaya waxa u saxmaya tayada waxbarashada ayaa u saxmaya dareenkooda caafimaad ayaa saxmaya siyaasadda iyo qaybgalkeeda u saxmaya inay shaqo helaan ayaa u saxmaya marka horta maadaama dalalkan oo Djibouti, Soomaaliya, Ethiopia dalalkan hadda daraasadkan ku saabsanaayeen dadka ku nool dhalinyaro ay u badan yihiin dawladaha xoog ka saaraan sidii maalgelis loogu sameyn lahaa investment arrimaha dhalinyarada la xiriira waxbarashada caafimaadka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ku saabsan mid kalena waxaan u raacin lahaa ay sheegay dawladaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee caawiya caruurta iyo dhalinyarada gaar ahaan waxbarashada in ay dib u loo fiiriyaan qaxootiyasha xaaladaha ku nool yihiin gaar ahaan caruurta maxay caruurta inta yaryihiin hadda la maal gelin oo mustaqbalkooda la dhisin oo la ogaan meesha ku dhamaanayaan inay sax tahay waxay ku dhamaanayaan inay noqdaan dadka daroogada isticmaala waxay ku dhamaanayaan in dadka si khaldan loo isticmaalo inay intay magaalada galaan ay noqdaan waxa dadkan loo yaqaano dadka bahal cunka dadka laayo gangiska ay noqonayaan marka siyaasadda dawladeed oo dhameystiran iyo iskuuladii iyo waxbarashadii iyo dadkii u walaalaynay maxaa la yiraahdaa ii sheegay arrimaha caruurta in ayagana la tayeeyo oo siyaasad dhaqaale la siiyo hay'adahaas ayagana ay xoog saaraan in la ilaaliyo marka waxa soo jeedinaya sidoo kale in la badiyo daraasaadka ku saabsan caqabadaha haysta caruurta daraasaadkana loo gudbiyo wasaaradaha tacliinta iyo barbaarinta ubadka dawladaha ay khuseeyaan si oo siyaasado oo arrimahaas ay tilmaamayaan ku saabsan looga sameeyo runtiin aadaan ugu faraxsanahay inaan halkan imaado oo shirkan ka qayb galo aad iyo aad mahadsantiin waayahay adiguna si kooban maan deeqay maxaad bulshada fariin aad u diri lahayd ugu horreysa aanu bulshada aan u tabin lahaa waxa weeyaan waalidiinta horta aanu ka oran lahaa tacliinta hablaha yar dhayalsanina sidaad dadaalka u saaraysiin tacliinta inamada yar lala gargaaro lala garan qabto tacliinta hablaha yar iyo shaqada badan ee xaafadda ku waxaynayaana laga joojiyo way fiican tahay imika hablu way tagaan hablo badan waxaa jira imika iskoolka tega way badan yihiin klaasadu ay kaga badan yihiin ragga laakiin ha loo hagaajiyo waxa garab socdo dhan tacliintooda waqtigii cashirkooga inta la ilaaliyo shaqo badan xaafadana ha loo dhiibin alala garab socda tacliintooda qaxooti jugta wadamadana qaxooti badan qaabila waa run iminka tacliintii baa loo hagaajiyay awalkii hore may shahaado may heli jirin qaxootigu iminka way heleen iminka waxaa markaa dambe noo haray inta ciyaalkan iminka jaamacadda galay ee qaxootiga ay markay ka baxaan inta la caawiyo si ay shaqo u helaan banaan geeska afrika erika magaciisa lagu soo gaabiyo sidoo kale waxaan mahadcelinayaa guddoomiyaha macadkaasi docteur aamina siciid shire oo barnaamijka nagala qayb qaadatay aanu mahadceliyo farsameeqaan ama soo warqaade calwaan iyo habeeyaha barnaamijka goobdoon cabdi annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaano allah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Thank you.